وحا اي دهي دونان دادكا كوو ذي عقلغا فضوضا مسلمين ته محاك الليحيي قبل ذي اي صلاة اتو كان جغين اي قدوس ومحاي اسبدل كان قبل ذا مييسان حقو تاكنين مرك اي سيدا دهان وحاتكو دهدا الله ايا اسكاله جهاد قرحك صوبح يا جهاد قرحو دع الله قفك او دونو ايو وداد توسن او كهنونيا سيداس ايان اذن كغا ديكني امد دي نبي محمد هدي اتهين امد دح دحادا سياد قيامهونا ومدها اوضان بانقاتي اد اوغو نقوتان ان رسول الله سو ديناي اذين كون رسولكا بانقاتي او اذين كان نقضو ان رسالة او اذين سو جارسيي قبل ذي اد بلوغي دان كيذي اد اتو كان جمتين اي بيت المقدس او جيد كان حالكا كاغ سو جيديناي با وحاي هايد ان ان كلا اوغانو عدا سيدا دبتا رسولكا اوغا عيسو ايا عدا قال لما ذي ديب اوغو نقونيسو اسبدل كاني قبلة عدا او شكي اوكا قلي دونو اسبدل كاني قبلة اي حد يميتنا كوا سيدا دبتا رسولكا رعسان اي هنونسان انمويه ان تكلا وا اغن كوين او كعلوس دانكا ايا كعبادا اني اسو جيت سادان اللانا مغنبا إيمان كيني سلاذيهيني أد أتو كان جيرتين لنكا إيا بيت المقدس مدايا عيو وايو اللي وحاقو هاداي مد أدو مديسي ودميريا أو النحريستا وحان أركنا رسولكي اللو قدقدون كوجيغادي أسامدا إن أد ربتيد إن أن بيت المقدس كالليحينو وحان كو ليحينينا قبلو أترالي كتاهاي حد وجيغاقي الليحي لنكا إيا مسجد كحرمك ميل ولبقو الدافه دونيذا أدك جوكتان وجيني الليحية لنك إيا مسجد كحرمك كوا كتابك لسيي كنشتانك إيا يهودة وحاي أوكيهين قبلة نلا إذن ليحية إيا كعبادة إن أي تهي حق ربقو ذي حقي سي كيميت بغس حقيقة نبتأه أي قرنيان اللنا مموغنا وحاي سمينيان كوا كتابك لسيي يهودة إيا كنشتانك آيات ولبقو آت أولا إمادو مرنبا قبلة ذاذي ما أي راعيان كعبادنا قبلو كما أي ديغانيان أذيغونا متهيد قف قبلة ذاذي راعيا إياغا دحذو ذينا حتى قانكود قانك كلا كنشتانك إيا يهودة ما أها كوا قبلة ذاذي إسراعيا حدي آت هوا ذاذي راعضو كنشتانك إيا يهودة مرك أو قرآنك أو كو يميد كدب وحاد كميد نقن ظالمين تا كوا آن سيناي كتابك وحا أي نبيغ او يقانين إيا حق او ليميد سيدا عمور توذي أي او يقانين او كالي بل سفرقو إياغا كاميدا أيا حق دادك كاقرانيسو إياغا او وليبو اوك وحا أي سمينيان إن أي قلتيهين حق وحا او كيميد حق ربيغاغي حانوقونين كوا حق كشكيا أمت وليبا وحا أي ليدهي قبلة اوغارة او أي اجهيستو دين إيا هدف او تنتم وناغا ميل وليبا او أد أدونك كجوكتان قيامهنا اللي حلمل ايو اذن كوادا كل من دونا دمان تيني اللانا وامدك وحوالي باقودا انتا كدب ميل كستو اوات وبحضو حليادا سلادوه وجيغاقي اللاحي لنك ايا مسجد كحرميسان وايو ان اعط لنك كعبادا ات اجهيستو وحق اللي حقي سي كيميد اللانا مموغانا وحا ات سمينيسان ميل وليبا اوات وبحضو وجيغاقي اللاحي مسجد كحرميسان اي كعبادا ميل وليبا اوات دولك كجوكتان وجيديني اللاحية مسجد كحرميسان لنك ايا كعبادا سي آني دادك دوشيني حجو ايسان ايدين كهلين سي آني اودهين مسلمين تو وكوا قبلة ذوذي كو كالاقايبسان نقضة كوا قبلة ذو كميدايسان ميل وليبقو اد الدون كا جوكتان سي آني دادكو حجو ايدين كهلين إلا كوا نفتو ذي دلمي اون مويه حكا باقينا دادكا انيغا اون ايغا باقا وحان ايدين تاميالي نمع ذيدي سيادو هنونتان وان إذن نمعيني سيدا أن دحذيني رسول إذن كميده أن أغسو ديرني كاسو إذن كو أخنيو آيات كيني إذن كانت داهيرنيو شركيغا سيهدو دنبي عذاب أد أغبت بادان رسول كاسو إذن بريو كتابك إيا حكمدا وحا
waxa uuna idin barayaa wax aydan horay u aqoonin. Dadow aniga ii xusa waan idin xusayaa ii mahad celiya ha igu gaaloobina. Kuwa Alle rumeeyow kaalmaysta, salaada iyo sabarka, Alle waxa uu la jiraa kuwa sabra. Ha dhihina kuwa Alle jidkiisii u dagaalamayo ee lagu dilay waa meyd maya, waa kuwa nool laakiin adinku ma dareemi kartaan. Waxaan idinku imtixaanaynaa inta aad dhulka joogtaan qayb ka mid ah cabsida amni la'aan. Waxaana idinku imtixaanaynaa gaajada, dhaqaale la'aan, khasaaro naf iyo maalba isugu jiro, nusqaan beeraha ku imaada. Imtixaankaasi oo dhan inta uu socdo si gaar ah ugu bishaaray kuwa ku sabra. Kuwa sabrana waa kuwa dhaha marka ay musiibo ku dhacdo, bilowgiiba Alle xaggiisii ayaan ka imaanay innaga oo aanan bejirin. Annaga iyo wixii nusqaanta ay ku imaadayba xag Alle ayaan asalkaba ka imaanay. Alle xaggiisii ayaana la inoo celin doonaa. Kuwa sidaasi dhaha waa kuwa dushoodii ay ahaatay deeqda Alle iyo naxariistiisii. Dadkaasina waa kuwa hanuunsan. Safa iyo Marwa waxa ay ka mid yihiin dawaafkoodii calaamooyinka Alle lagu weyneeyo. Qofkii beydka Alle u soo xajiya ama soo cumraysta dembi dushiisu ma ahaanin in uu ku dhex dawaafo inta u dhaxaysa Safa iyo Marwa. Qofkii intaasi kadib qayr sii ziyaadsada Alle waxa uu ahaaday mid ka warqaba qofka dadaalkiisii hortiisiina ka siin doona. Kuwa dadka ka qaranayo aayadaha Qur'aanka ee daliilka cadcad iyo hanuunka aan kugu soo dejinay kadib markii dadka aynu u kala caddaynay, dadka qaranayo booskii ay mudnaayeen in xaqa aysan la gambanin, kuwaasi waxaa lacnadayo Alle, kuwa wax lacnadana dhammaantoodii way lacnadayaan. Marka laga reebo kuwa toobadkeena ee wanaag sameeya dadkana u caddeeya xaqa qaladkoodii kadib, kuwaasi Alle wuu ka toobad aqbalaa. Waxaan ahay mid toobad aqbala oo naxariis badan. Kuwa gaaloobay ee gaalnimadana ku dhintay, kuwaasi waxaa dushoodii ahaatay lacnada Alle, lacnada malaa'igta iyo dhammaan dadka lacnadoodii. Waxa ayna weligoodii ku waarayaan naarta dhexdeedii. Lagamana qafiifinayo cadaabta, mana aysan ahaanin kuwa cadaabta in yar xitaa lala sugo. Ilaahiini waa ilaaha keliga ah, ilaah kale oo ka sokeeya ilaa isaga un mooye ilaah kale ma jiro. Waa midka raxmaanu raxiimka ah, abuurista samooyinka iyo dhulka iyo isbeddelka maalintii iyo habeenkii iyo maraakiibta badda dusheedii socda ee dadka u wada waxyaaba nafci u leh, kuwaas oo Alle iyaga oo aanan quusin biyaha dushoodii uu ku hayo, qaaradaha adduunkana ku kala safrayo, weliba maraakiibta iyaga oo aad u culculus cid haysa ilaa Alle un mooye cid kale aysan jirin, iyo wixii Alle samada uu ka soo dejiyey ee roob biyo ah, kaasoo Alle uu ku nooleeyo dhulka dhimashada kadib, nabadguurka iyo abaaraha dhulka kadib soo nooleyntaasi dhulka, Alle waxa uu dhulka dhexdiisii uu ku firdhiyey noole weliba oo dhulka daaqa, socodka dabeylaha iyo daruuraha loo saqiray in ay ku socdaan dhulka iyo samada inta u dhaxaysa. Aayad ayaa ugu sugan waxyaabahani dadka fakaraya ee caqliga leh. Dadka waxaa ka mid ah kuwo Alle sokadiisii samaysanaya waxay Alle la wadaajiyaan, waxa ayna Alle la wadaajinayaan waxa ay u jecel yihiin sida Alle oo kale heerka ku adkaanshahoodii. Kuwa Alle si dhab ah u rumaysan ayaa kaga daran xagga jecaylka Alle, wax ay siisan karaanna jecaylka Alle ma jiro. Kuwa dulmiga fala haddii ay arki lahaayeen cadaabta aakhiro, wax ay ogaan lahaayeen cadaab oo dhan in Alle ay u sugnaatay. Xaqiiqdii Alle waa mid cadaabtiisu aad ay u daran tahay. Marka ay cadaabtu arkaan kuwii la raacay hogaamiyeyaashii, sheekhyaashii dadka xaqa ka leexiyey, waxa ay bilaabayaan in ay iska beryeelaan dadkii ay dhumiyeen oo waddadoodii soo raacay. Waxaa kala go'ayo marka ay sidaa cadaabta u arkaan xiriirkii iyo cilaaqaadkii adduunka ay ku lahaayeen.
dadka sida in dhalaanta ah isaga hoggaansamay madaxda kufriga iyo shirkiga xaqana sida uga leexday markii adduunka la joogay waxa ay dhihi doonaan marka ay cadaabta arkaan Allah hadii ay inoo sugnaan lahayd fursad kale oo dunida aan ugu noqono sida ay maanta isaga keenbir yeeleen dadkii dunida aan ku raacnay ayaan anaguna isaga bangeeli lahayn sidaas ayuuna Alle amalkoodii oo dhan iyo shallaygoodii uu u tusayaa mana aysan ahaanin dadkaasi kuwa naarta laga soo saari doono dadow cuna waxa dhulka ku sugan kiisii xalaasha ah ee fiican hana raacina wadooyinka sheytaanka waayo sheytaanka waxa uu idin yahay cadow muuqda waxa uu sheytaanka uu idin farayaa xumaan iyo macsiyo iyo in aad Alle ku sheegtaan wax aydan aqoon u lahayn oo gadaal dambe aad ka shallayn doontaan marka lagu dhaho dadka raaca wixii Alle uu soo dejiyey oo ku dhaqma waxa ay ku oranayaan waxaan raacaynaa wixii aabayaasheenii hore ay raaceen dhaqankeenii sooyaalkeenii hore iyo wixii aan ka dhaxalnay aabayaasheenii ayaan raacaynaa oo haddii aabayaashoodii hore ay ahaayeen kuwa aanan fakan jirin oo aanan hanuunsanayn iyaguna si indhala'aan ah ma iska raacayaan kuwa diidan aayadaha Alle ee gaaloobay waxay u shabahaan sida qowsaam xoolaha u qeelinayo balse aysan maqli karin ilaa dhawaqa qeylada dhagahoodii ku dhacaysa un mooye kuwa diidan aayadaha Alle ee xaqa iyo kuwa xaqa dadka ugu baaqayo waa sida qowsaamka iyo xayawaanada wuu u dhawaaqayaa qowsaanka xayawaanada laakiin xayawaanadu qayladu way maqlaan laakiin ma ay ajiibi karaan dadkaasi diiday aayadaha Alle ee gaaloobay waa kuwa dhagala waxa ay ka dhagala yihiin xaqa oo maba ay maqlaan way arab la'yihiin oo xaqa kuma ay hadlaan way arag la'yihiin oo xaqa maba ay arkaan waa dad aanan caqligoodii isticmaalin kuwa Alle rumeeyow wax ka cuna waxyaabaha wanaagsan ee aan idinku aqsaaqnay Allana u mahad celiya haddii aad tihiin kuwa isaga caabuda Alle waxa uu idinka mamnuucay in aad cuntaan hilib mayd ah baqti iyo dhiig waxaana idinka mamnuuca in aad cuntaan hilibka doofaarka iyo wixii loo gowracay Alle sokadiisii qofkiisa dhibtooda ee aad u gaajooda isaga oo aanan ku xadgudbin dulmina aanan gelin waxyaabaha laga mamnuucay dembi kuma aha in uu wax ka cuno Allana waxa uu ahaaday mid dembi dhaaf badan oo naxariista ah kuwa dadka ka qaarinayo wixii Alle kitaabkiisii qur'aanka uu ku soo dejiyey aayadaha inta ay kala qariyaan si muuqatana aanan u sharaxaynin xaqa qarinta aayadaha Allana dhaqaale aad u yar ku iibsanaya kuwaasi calooshoodii ma ay gelinayaan wax aanan naaf ka ahayn dadkanina Alle lama uu hadli doono maalinta qiyaame mana daahirin doono waxa ayna leeyihiin cadaab daran sababtoo ah hanuunkii Alle ayay baadi ku iibsadeen dambi dhaafkiina cadaab ayay ku bedeshteen haddaba intee ayay ku sabri oo ay u adkaysan karaan cadaabta naarta waxa ugu wacan arrintaasi in ay xaqa kala qariyaan lacagna ay ku bedeshtaan qarinta xaqa in uu Alle uu soo dejiyey kitaab xaqa booskii loo baahnaa in ay u hoggaansamaan kuwa isku khilaafsan kitaabka Alle khilaaf fog ayay ku sugan yihiin